waxaan ka rabaa marka baarlamaanka hadii aan idinka faraali ahaado inkastoo aan aaminsanayn waa idinka raali geliyaa inaa hadaa idin gafay tan waxaan rabaa miisaaniyadda markii miisaaniyadda la ansixinayay 6 bilood gudiga maaliyadda meesha wuxuu ka balan qaaday inaan miisaaniyadda la soo celinaynin ayadoona la keenin xisaab xirki wax la keeno ma jiraan waa maqan yahay haddana markii labaad waxaa la marayaa in miisaaniyadii la keeno dibaato marka hadii miisaaniyadda maali ilaahay keen markii la keeno aan anaga inta indha iska daboolno waxba daahay la dhahayo oo anaga aan sharciba ma aha bii miisaaniyadda ay ka shaqeeyaan gudiga ayadoo la xidhaab saafirka xirin sharci ma sharci darro ah waxaa la rabaa in sharci laga dhigo oo anaga nagula jideeyo oo indhaha faraha noogala galiyo waxaa jirto shanti maalintii ugu horeysa oo baarlamaanka imaanay oo xukuumadii hore oo joogtay wasiirkii oo horay oo maaliyadda xukuumadii hore meeshaan waxaa ka qaylinayay xataa gudoonka baarlamaanka ay soo dego oo hadlay waxa loo dooday waxay ahayd miisaaniyadda 5 sano hore lama keenin sax waayay anaga waa taageertanay sharci darre ahayd hadda 2 sano maraynaa maxaa ugu bedelnaa xukuumadii xilbanaadii hore maxaan ku doodeynaa bari ma waxaan leenahay maalinta anagu aan joognayn wixii la sameeyo anaga sax iyo qald wax naga galma lahan laakiin qof kale aan saxnaaho hebel markuu qaldayaan diideynaa taas aqli soo ahaay ma horto waxaa la rabaa gudiga meeshan laga saaro labada aqala oo la yiri 5 sano ee xisaabirkii keenaya siyaasadmadaw inta nagu soo noqdo miyo u sheega jawaab ma keenayn ma nagu soo celiyeen 5 sano xisaabirkii hore ma la sheega deyn nagala ma cafihaayo sababtoo noogala cafiyeen waxaana tuugi tuu kharis qof deyn ka cafiyeysa ma laha hadaa runta qofta ay dhibe ayay dhibe ay u taala waxaa la rabaa wadanka inuu dowlad noqdo hadii la rabo runta in la isu sheego qofna yaan qof loogu dirin saaxiib lama rabo walaal lama rabo sharciga aniga qof baarlamaankaas joogta oo allah ma jirto 275 xildhibaan saaxiib allah qofka fikirkiisa kuma haysto laakiin sharciga aan ogolaa hadduu iga yeesho waa liiga sharciga waa aqoon waa aqaanaa sharciga waa liiga garheelaa leeyahay haddii aan gar leeyahayna ma ka tana sulaay 240 haddii isu raacdo 274 haddii israacdo keligay haddaan noqdo sharci leeyahay kama tana sulaay aniga marka waxaa la idinka rabaa wasaaradda maaliyaddu ayadoo xeerroosaadkeen bahalkii keenay xisaab xir waxa ay ka shaqeeyay waa qalad gudigaan qaabka maanta looga hadlaayo looga doodayo waa qalad gudiga maaliyaddu inay ka soo shaqeeyaan ayagoo xisaab xirka labadii sano ay maqan tahay waa qalad qalad hadii qalad lagu saxayo umadda Soomaaliyeed ha ogaato waxaa la rabaa gudoomiye la jiifiyaana banaa la joojiyaana banaa ma shaqeeyeeso inaad gamacdiid iyo adiga horta qof gardarnaato qofna gar yeelato aan maasanta baaquli boy waxaad sheegtaa wax bii ka bilaawdo oo aan xuduud lahayn wax bii ka bilaawdo xuduud aan lahayn waa beelay boqor kubad cagta beelay bidix iyo midig boodan uu iska dhalin malaba shanta qaar adduunka ku dhaliyay ma aha lugta beelay ee waa premier masterkaar ay sorry way waa subaxdii iska ilow xuduudaha ku adeego premier masterkaar goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan